wasaaradda hawlaha gud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmi ah uga daahfurtay qorshe magaaleedka cusub ee degmada Burco waxana ka soo qayb galay madaxii lagu furayay barnaamijkan wasiirka wasaaradda hawlaha gud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdullaahi Abakar wasiirka qorsheynta qaranka Umar Bade agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha gud gudoomiyaha gobolka Togdheer duqa degmada Burco Salaadiin Cuqaal iyo wali Marti Sharaf aad u tiro badan ugu horeynba waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha gud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Abdullahi Muhammad Cheere iyo meerka degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi Hiiro maanta bisha tahay 22kii bishii lixaad 2022ka maalin arbaca ah waxaan idaan furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco si loo socono qorshahan waa qorshihii lixaad degmooyinka aada ah runtii maanta laga fuliyo waxaa ka horreeya degmada Lascaanood lagu bilaabay degmada Ceergaabo degmada Gabiley degmada Doorle degmada Barbara iyo degmadii lixaad oo ah degmada Burcaan maanta joogno waxaynu nahay magaalada kaliya burciidda dalka oo dhan magaalada ugu dhisaanka quruxda badan baynu nahay asal ahaan magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan magaalada siman ee ugu fudud ay tahay hawsheenu magaalada ugu dadka fiican baynu nahay dalka oo dhan taana ay ku daray imika afar degmey burca tahay afar degmey burca dhexdeeda lama garanayo inta masaajid ee ku yaal haddii masaajid cusub laga dhisayo masaajid noocee ah la dhisayaa iskuul haddii la dhisayo iskuul qaabkee weyn baa la dhisayaa xanaana haddii la dhisayo xanaana inteen leeg waxaynu se dhisaynaa waa inuu noqdo wax 30 sannadood aan la bedelin taas maanta dowladdu waxay garatay iyo wasaaradda hawlaha guud siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka annaga shirkad ahaan runtii daa darteed waxa weeye cidda keliya cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan oo u hiilinaya iyo tuu badan u hiilinaya waa shirkadaha leerka isgaarsiinta biyaha dhammaan waana la mid master balanka gobolkayga loo sameynaya maanta waan ku faraxsanahay waanan soo dhaweynaynaa annagu odayaalahaan iyo dhaqanahaan wixii magaalada Burco wanaajinaya ama heer qaran ha ka yimaado ama heer gobol ha ka yimaado oo magaaladeedu quruxdeedu noo wacnaanayso waanu soo dhaweynaynaa waan ku joogaynaa qorshahani waa wanaagsan yahay waana ku shaqaynaynaa deegaanka hilibna waa ku shaqaynayay haddii aan lahay cuqaasha gobolka Burco waanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahin Nafaqo wasiirka qorsheynta qaranka Cumar Bade iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyay faa'iidada uu qorshahan cusub u leeyahay guud ahaanba degmada Burco waxaana rajaynayaa gobolka Togdheer inuu diyaar u ahaa muddada dhan runtii muddo badanna uu naawalayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta la soo gaaro wuxuu ku wanaajiyaa adeegyada barashada biyaha caafimaadka jidadka waxau kor u qaadaa koboca dhaqaalaha oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxdowtihii dhaqaalaha uu isbedela waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15 sanne soo socda insha allah haduu alla ka dhigo qorshahaas waa laba wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhowr cusub qorsheena waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa caalamkan aynu joogno magaalo kastoo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub waxaanu wadnaaba magaalada cusub magaaladii hore waxay laga qabanayaa waa arrin u baahan in aad iyo aad looga taxadiro dhismayaal baa jira marka waxaan jeclaa inaad ogaataan cagaftu ma soo gelayso guryihii hore ee u jira laakiin guryihii hore waxay ka xumaabaan hagaajinayaa laakiin qorshahaanu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub ee Burco insha allah haduu alla inoo qadaro 15 sanne soo socda waa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somaliland burco